madaxweynaha Soomaaliland iyo wafd ballaaran oo hoggaaminaya oo socda lagu maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa sida warbixinta warkaan Hargeysa ay nooga soo diray wariyaheena Faisal FIFA. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda geyiga Soomaaliland si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in mudaba socda lagu maqnaa dalka dibadiisa. Waftiga uu horkacayay madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha xisbiga kulmiya ee xubna ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddiisa ayaa markii ay soo gaadheen xarunta qasiga madaxtooyada waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland. intaa kadib waxa uu madaxweynuhu salaan la dhex maray dadweyne tiro badan oo soo dhoweyntiisa saacado badan ugu sugnaa xarunta qasiga madaxtooyada kuwaas oo isugu jiray wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale madax tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeeddada wafdiga madaxweynaha. Qaybtiisa hore muhiimka ay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo aa ogtihiin inuu beryahan inoo socdaan hawlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan oo tii hore ay dhammaatay mashruucii ahaa dekedda berbera iyo DP World waxaa imikana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qara weyn. Wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeennu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doona intaba oo sidii aa ka maqlay arkayseen shaashadaha iyo websaydyada iyo facebookyada ama guud ahaanba media kala socoteen kulmiye oo cududdiisii hore jirto oo cudud labaadna ku biirtay oo quwaddiisu ay annagana farxad gelisay oo ay niyadidiilo gelisay. Cududdaasi kulmiye iyo xooggaan ku soo aragnay wuxuu ahaa midna farxad geliyey oo aan uga mahadnaqayno dadka cadfiga Ingiriiska jooga, waddamada kale ee Yurub iyo waqooyiga Ameerikaba, Australia iyo waddamada Carabta intaba, inaanu soo marro waa jeclayn, laakiin waqtiga intaa leeg in la wada maqnaadaana meesha kuma ay jirin. Markan maadaama jaaliyadaheenna jaaliyadda ugu ballaarhanay ay tahay ta Ingiriiska, tii Ingiriiska waxaan marray magaalooyin fara badan iyo dib u midayntii qaranka Soomaaliland oo dhan beelaha bariga qaarkood shir aynu ku qabanaynay burco u diyaargarowgiisii iyo kooxihii siyaasadeed ee aynu inaga soo horjeeday wadahadalladii aynu wada yeelanaynay ayaa iyaguna garab socday oo shirar ducoedyo hoose qaar hore oo la galay iyo qaar dambe oo la geli doono intaba si loogu diyaar garoobo oo loogu gogol xaado shirka weyn ee burca ka dhici doona. Suuragal ma noqon in madaxweynaha iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga kulmiya ay warfidyeenada kula hadlaan iyagoo ka warbixinaya ujeeddada socdaalkooda? Mar TV gan Somali Cable wasiirka wax ka weydiiyey sababta kaliifteena waxa uu ku jawaabay saatan. aad aad mahadsantahay adeer waxa weeye anigu waad ogtahay waxaan ahay afhayeen senior marka codkan kugula hadlaya waa cod rasmiya welina codaan halkaa ka sheegay ma beeroobo min maalintii aad saxaafadda soo gashay ilaa maanta. Waxa weeye intaaba dowladdan aniga afhayeen u ahaa aniga imika madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba afhayeen u ahaa wixii kaleed uga baahnayd inay weydiiyen.
وفيصل محمد آدم في صفيفة تفيقة عالمي جاي سومالي كيبل مجالة درقيسة.